kulanto aan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayna Dr. Maxamed Naafici oo ku sugan Galbeedka gobolka Siti ee dawladda deegaanka Soomaalida Dr. Maxamed Naafici oo horey aan mar kale u wareysanay waxaan haddana ka wareysanayna xogihii ugu dambeeyay ee xisadii Carrotnet Galbeedka Siti ee u dhaxeysay Soomaalida iyo Canfarta sidoo kale waxaan eegayna balmaalmihii ugu dambeeyay ee sidii ay wax u socdeen Diyaargarowga ee Canfarta dhankeeda ka socda oo la sheegay in ay is urursanayaan oo ay doonayaan mar kale bal in ay weeraro ku qaadaan ee deegaanadii Soomaalida waxaan sidoo kale eegaynaa bal xaaladda deegaanadii ee horey loogu dagaalamay ee Galbeedka gobolka City iyo sidoo kale xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu ka qaxay ee deegaanadii lagu dagaalamay Dr. Maxamed Naafici aad baan kugu soo dhaweynayaa ku soo dhawow barnaamijka ugu horeyn waxaan doonayaa bal in aad xog kooban ama faahfaahsan aad naga siiso xaaladdu hadda sida ay tahay waan dhowahay walaal waan dhowahay xaaladdu hadda wax dagaala oo hadda aan socda ma jiro labada dhanba laakiin waxaad arkaysaa Canfartii oo diyaargarow adag wado oo meel kastaba hub culus soo dhigatay ciidamo badan ku soo dhoobtay xeeraha magaalooyinkii lagu dagaalamay ee kala ahaa Garbaciise iyo Cadeyti Aagoogi oo ka dheereen oo u muuqda ayaad arkaysaa Canfartii oo dhan kastaba iskaga imatay oo ciinayn waxay lahayd oo dhan halkaas uu keentay hubba waa tahay bal waxaad ka warantaa deegaanadii lagu dagaalamay ee Cadeyto Candhuufo iyo Garbaciise yaa hadda si rasmi ah gacanta ugu haya hadda haddii aan ka horeeyo magaalada Cadeyti waa magaaladii ay ku xasuuqday shacabka hadda magaalada shacabka intii dhimat xumaayna intii noolayd dibadday ka joogtaa militarigaana gacanta ku hayo iyaduna Canfartiina xaggii webiga qarkeegay joogtaa shacabkiina bannaankii magaalada ka sokeysay ayuu joogaa iyada oo xaaladda shacabku xoog u daran tahay magaaladiina loo dii guryahoogii intii la goymaahna intii caadigiina inay dib ugu laamaan militarigii ayaa u diiday ciidamadii federaal booliska oo iskaashanayo ayaa magaalada gebigeega gacanta ku hayo square ka hay magaalada kale Candhuufo shacabku iyadu way joogaan way degan yihiin magaalada kale Garbaciisana wax shacabo oo yadna jooga ma jiro waxaana degan waxaana jooga militarigii iyo ciidankii soomaalida oo iskaashanaya ayaa degan wax ciidan maahayna wax shacabo jooga taa ma jiro Canfartuna qarkaashay ka joogtaa waxaana kale dhex joogo ciidankii militariga kor markaad socotid ilaa tareena markaad gaadhidna shacabku way kasoo baxeen Canfar un baa joogto oo iyadna hub soo dhigatay laakiin wax ciidan oo joogo ama militari ama keenaba ma jiro waa tahay bal waxaad ka warantaa dadka iyagu Soomaaliyeed ka barakacay ama laga soo bixiyey militarigu qaarkood ay kasoo bixiyeen meelaha qaar noloshooda iyo xaaladooda sida ay tahay maadaama aan ognahay hadda in lagu jiro xilli kulul haddana bishii barakaysnayd ee Ramadaanka qaybaheedii hore lagu jiro wadmaasantahay walaal waxaa horta jirto xaaladda maanta ka jirto waxa weeyaan waxaas kugu biiray shacabkaas abaar colaad barakac iyo bishii Ramadaan oon ku jirno oo dee iyadu waajiba hadda xaaladda shacabku ay ku jiraan waa xaalad xoog u adag weeyaan dadkii oo meel hadday shiraac ay ka hargalaan cadceedda ama ay ka harsadaan loo diidan yahoo deegaamiin cusub baad samaynaysay laga leeyahay dadkii oo maxaa ku dhada hadday guryahooga ama hoygoogii ay ka harsan lahayeen cadceedda ay ku noqon lahaayeen loo diidan yahay dadkii oon biyo haysan oo wax biyo aan jirin oo ceelkay ka cabi lahaayeen waa ceelkay Canfartu haysato ay magaalada Candhuufo iyo Cadeytiba ceelkana ka wada cabbi jireen ceelkaana waa ceelkay Canfartu dul degantahay weeyaan oo dadkii wax biyaan haysan cuntaan haysan hoy ay ka galaan cadceedda haysan abaara xoolahoogii iyo dadkoogiiba horey loo burburiyey wallaahi waxaan ku leeyahay dhib adag baa ka jirto oo xaalad markaad aragtid aad si kale noqonaysidoo qofkii arka uu ku qiroonay ayaa ka jirta aagaas ay ugu xumaato Cadeyti magaalada Cadeyti ugu xumaatee waa tahay awey dowladdii iyo ma jiraan ilaa hadda
wax gargaar aha oo shacabkaasi loo fidiyay? Wax gargaar oo shacabka loo fidiyay waxaa jiro cunno odu bariis la geeyay iyo odu wax wixii cuntaa waa la geeyay oo dowladdu laakiin wax kale umay geyn. Waxaa ugu daran biyo, biyihii baa la gaarsiinayn dee ummad Ilaahay oo soo qaxday oo ceelna jirin booyadna looguma dhaabin karay moogta waa biyo la-aan xabida ugu sii daran. Cunno dowladdu waa u geysay laakiin biyo iyo hoy baa ugu daran. Biyihii iyo hoygii harsanayeen baa ugu daran. Hadda bannaanka iska fadhiyaanba bannaankii meeshuna waa ban weeyaan labada magaali cundo fiicadeyti inta u dhaxaysa waa ban weeyaan bankiibay bannaankii cada iska fadhiyaan. Tira ahaan dadkaasi qiyaastooda maxaad nooga sheegi kartaa? Xoog u fara badan yihiin dadkaasi, waa dad waa magaalo dhan oo magaalada cadeyti waa magaalo xoog u weyn weeyaano waxaan ku dhahdaa ay ku nool yihiin malaha 7,000 kor u dhaafay, 7,000 oo qoys dad kor u dhaafay baa ku nool. Intii dhimaatamaan intii kaloo dhanba dee halkaasay joogaan. Waa tahay bal ka waran sida aad sheegtay canfartu diyaargarow xooggan ayay ku jiraan oo meelaha qaar hub ayay soo dhigayaan. Dhanka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankii gaarka ah ee deegaanka iyaga ka waran xaggooda sida uu ay wax u jiraan? Wallaahi waxay u muuqataa labada dhanba diyaargarowgu ka jiraa. Dhankeena ciidankeennuna in badan baa la qaaday oo maxaan ku dhahdaa iyagoon wariska hayn ay kusoo dhufatay canfartu. Maanta lagama yaabo laakiin inay sidoo kale ay gaado ay mar labaad ay gaada ay kusoo dhufto iyadana diyaar baa leeyahay shacabkii iyo maleeshtii iyo ciidamadii gaarka gebi iyagoo isku duuban dhankaas meelkaasiba diyaar bay ka yihiin. Midda kale canfartu xaggan tareena magaalada la yidhaahdo oo xadiidka 7 kilomitr u jirto iyada halkaas way shacabkiinu ay kasoo barakiciyeen oo cabsi awgeed ba uga soo barakiceen. Wax ciidan oo halkaa u dhow ma jiro laakiin garbaciisa wixiisan uga soo hoseeyo gaarsii ciidan xoogan oo Soomaaliya way joogaan oo iyo shacab isujeeda iska difaaci karaya haday soo weeraraan. Waa tahay ma is aragteen ama ma la kulantay saraakiishii iyo ciidamadii dagaalka uu dhexmaray maalmihii dhaweeyta canfarta? Maxayse xogaho ay kula wadaageen? Haa, ilaa haddadanba qaar baa ila jooga ciidamadii ku dagaalamay aagaas qaar ka mid a xogta aan ku siinayo oo kaloo mayla wadaageen. Haddana insha allah ilaa haddana way difaacayaan shacabka ilaa intay ka dhimanayaan. Waa tahay iyo waxaad ka warantaa militariga ee halkaasi ku sugan door noocee ayay ciyaarayaan? Mar door la ysdhihi karo ay dhexdhexaad bay ka yihiin hawshan oo way kala celinayaan dadkii iyo maaragtay ciidamadii, mise dhinac bay u xaglinayaan baa la ysdhihi karaa oo dhexdhexaad maahan ciidanka militarigu? May ciidanka militarigu caadi bay ula safan yihiin. Wax dhexdhexaada oo ka muuqda oon arki karnaa ma jirto, waayo dadkii oo hoygii ay deganaayeen loo diidan yahay. Markaad aragtid dadkii kasoo barakacay markii hore canfartu kasoo beexkeesay markay aadeen nabadooda halkay ka sugi lahaayeen ay ka ilaalin lahaayeen ay canfarta kusoo duuleysa magaalada ka ilaalin lahaayeen markay iyaguna magaaladii u diideen ay magaaladiina ka celiyeen hadday shiraacyo ama ay dhisan lahaayeen baco ay xarka ka hoos galaana markay ka celiyeen waa iska qaxa oo iskaga tago caad weeyaan meesha uma guro weeyaan saanu aragnaa anagu. Waa dhexdhexaada ma jirto. Waa tahay markii Adisababa uu ka dhacay kulanka wasaaradda nabadda dowladda federaalka ay soo qaban qaabisay madaxda Soomaaliyeed canfarta ay isu yimaadeen, dabcan heshiis baa la gaaray in ciidanka Soomaalida iyo kuwan canfarta halka laysku haysto midkiiba 10 kilomitr dhanka bari iyo dhanka galbeed looga kala fogaado. Bal ka waran dhinacee la ysdhihi karaa waa ay hirgeliyeen waxa weeye wixii lagu heshiiyey, ciidamaduse halkay ku kala sugan yihiin? Waa sax. Heshiiskii kolkuu dhacay waxay ahayd in soomaaliduna 10 kilomitr ay bari uga soo dhaqaaqaan laysku haystaa midikada, canfartuna ay 10 kilomitr galbeed uga durkaan. Markaas soomaalidu sidii saxda ahayd ee heshiiska lagu heshiiyey ayaa u qaadatay oo dib uga soo baxday oo wixii oo dhanba dib uga
soo dirtay 10 kilometer in ka badan bay dib uga soo baxday oo qobihii rasmiga markii hore ay fadhiyeen ciidamada gaarkii baa lagu soo celiyay eebadi balse aan farto dib ay uga dirtay iska day hore ay soo gashay oo halkii laga kadiyay ee lagu dagaalamay isla goobihii bay ba imatay ba hore ay soo qaaday waa military oo ka hadlay oo dib u noqday oo shiiska kuwan kale oo ku noqday dib u laamay ma jiro halkii ay faristeen baa lagu dayay waa tahay heshiiskaasi waxa qayb ka ahaa guddi xaqiiq raadinaha in uu tago halkaas oo dawladda federaalka ka socda si ay u soo qiimeeyaan ama ay u soo indhaydhayaan dhibaatooyinka halkaas ka dhacday ma jira ila hadda wax guddi ah oo dawladda federaalka ka socda oo halkaas gaaray hadda inta dagaalka ka dambeeyso wax guddi oo federaalka ka socda oo yimiday oo cad oo muuqda maan arag wax tuuga adduuna iman oo dadka laga xabeynayo wax cad oo yimiday ma jiro hadduu bii maada laftarkeega dadkii deganaa shacabka ahaa dee ugumaba imanayaba magaalooyin faaruq oo ciidan joogan buu uga imanayaa marka guddigii xaqa raadinayay muxuu isagu ku garanayaa dhulkan ayaa deganaa ma soomaali baa ka qaxday ma canfar baa ka qaxday lama garanayo laakiin magaaladii oo faaruq oo ciidan u joogo markuu ugu yimaado muxuu ku qiimeyn karaa markaas adigu waa soo oran kartaa muxuu ku qiimeyn karaa laakiin magaalada oo shacabkii soomaalida ee deganayd ku soo noqotay oo ammaankooga la sugay hadduu yimaado magaalada soomaali baa degan buu ku qiimeyn lahaa laakiin magaalada laga celinaya dadkii soomaalidii canfartiina xaggaa lagu celinayo ugu yimido militarigii jooga un buu iman baaduu yimaadana waa tahay xiliyadii hadda dagaalku ay socdeen iyo markii heshiiska la gaaray waxaa jira canfarta weeraray soo qaaday iyo dad lalahaa way afduubtay dadkii lalahaa ee canfarta waa ay afduubatay ilaa hadda geeri iyo nolol maxaa war laga hayaa dadka way afduubteen oo magaalada cadeynti iyo baadiyaheyga dadkii joogo dhan weeraray kusoo qaateen gabdho iyo ragba way leeyihiin haween iyo ciyaal ba way leeyihiin dad duqeyti oo ordi kari waayo way leeyihiin way afduubteen ilaa haddana meelay ku sugan yihiin wallaahi lama garanay markii meelaga qaateen baa ugu dambeysay inay dintaa iyo inay daayeen iyo inay nolol ku hayaan haddayn weli kama hayno laakiin inay qaateen unbaa la hubaa waa tahay marka aad si fiican u qiimeyso ee aad u kuur gasho xaaladda dhabtaha ee galbeedka city gaar ahaan deegaanada laysku hayo maxaa kuu muuqda maxamedow masaansaan colaadeed mise nabad baa kuu muuqata nabad way ka dheertay horta nabad way ka dheertay saansaan colaadeed ba u muuqataa oo waayo waxaa kuu muuqata abaabul labada dhanba laysu soo abaabulayo oo waayo heshiiskii shirkii saddexdii kasoo baxay oo waxaad arkaysaa buray ama jabay oo canfartii ay burisay oy dhulkii ka baxa dib uga durka leeni bay horey usoo dhaaftay shacabkii dhulka deganaa oo ka baxona waliba naftiisa ula cararay oo wixii ku qaadi karayay ama wixii dagaalami karayay uu soo xaday nabad way ka dheertahay saansaan colaadeed ba u muuqataa markaas si dhan kastaba ka qiibaysa waa tahay ugu dambeyn maadaama xaaladda aad si dhaba ula socoto isla markaana aada hadda ku sugan tahay galbeedka gobolka city ma jiraa wax baaqaha oo aada u direyso xukuumadda dowladdeyaanka soomaalida ee u hogaamiya madaxweyne mustafa maxamed cumar iyo shacabka dowladdeyaanka soomaalida qeybihiisa kale haa baaqaan u diraya waxaa ka mid a dhanka dowladda horta waxaan ogeyn haddii 8 magaalo warcad laga keeni waaye 3 magaalo la isku haysto iyo 5 kale oo ay ku darsatay oo magaalada afcasa ka mid tahay cadayle allaale madane dan la helay cadeyti cundhafo garbaciisa 8 magaalo ay gudoorasha kama dhacayso guddiga doorashooyinka hore u yidhaahdeen ay guddiga maxaan ku dhadaaye dowladdeennuna ay go-aan ka keentay guddiga hadduu ka laami waayo wax doorashaa kama dhacayso kilalkeega hadda waxaad arkaysaa doorashooyinkii oo goobaha soo wada gaadhay oo codbixintii maxaa la yidhahdaa diiwaangelintii oo socoto annagu waxaan leenahay dowladda sheekadiima waxay ahayd uun sheeko aada nagu seexinaysiin haddaan nahay shacabkii gobolka ma sheeko aada nagu seexinaysiin unbaa sheekadaas ahayd mise waxbaa ka jiro warkaas inay dowladdu noo faahfaahiso oo halku hadalkaasi ku dambeeyey inay maxaan ku dhahdaa u sheegta shacabka warkaas uu ka sugayaa dowladda midda kale dowladda waxaan farayaa ama dowladda waxaan leeyahay shacabkiina way dhibaataysan yihiin soo barakaceen inaad maxaan ku dhadaa xal u raadisiin
ay shacabka dhimanayo ee gaajada iyo haraadku leenayo hadiiba aad waxaan ku dhahdaa ee tii magaalooyinkii la isku haysto xal kale oo nololeed inaad u raadisiin weeyaan tanka kale shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan iyagana leehay waa walaalihiin dadkan dhimanayo ee qowmiyadda canfarta soo barakeynayso inaguna wixii hoo iyo hiil aad karaysiin inaad la garab joogsatiin saaad horeyba ula garab joogteen hadday tahay dhiig iyo hadday tahay beef kalaba inaad iyaguna aad la garab joogsatiin walaalihiin yaan leehay aad baa umahadsantahay maxamedow ayo walaalada ma waxagaag daawadayaal waxa uu ahaa dr maxamed naafici oo ku sugan galbeedka gobolka city gaar ahaan deegaanadu ay dhibaatooyin ka taagan yihiin waxa aan ka wareysanaynay bal xogihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka jira waxaan horeba u ogeyn in magaalada addisababa kulan saddex geesoodaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka etoobiya la isugu keenay madaxda ismaamulada soomaalida iyo canfarta islamarkaana halkaasi lagu saxiday heshiis xaaladda lagu qaboojinayo ama colaadda waxa uu xogihii ugu dambeeyey uu nala wadaagay dr maxamed naafici uu noo sheegay in abaabul xooggan halkaasi uu ka socdo wuxuu sheegay in soomaalidu dhankeeda ay dhaqangeliyeen waxyaabihii markaasi lagu heshiiyey laakiin canfartu iska daa in ay dib u gurtaana ayayba horey usoo galeen deegaanadii islamarkaana haatan saansaan colaadeed halkaasi ay ka muuqato iyo weliba abaabul xooggan ciidanka militariguna aysan u muuqanin kuwa dhexdhexaadaha oo dhanka canfarta ay u muuqdaan kuwa la jira sida uu xogtiisa ama waraysiga uu inoogu caddeeyey wixii warar iyo macluumaad aha ee xaaladaasi adag halkaasi ka jirta kasoo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa waxaan rajaynaa xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka soomaalida intooda kale in ay gargaar ay la gaari doonaan adeebaha wadale ogolaa shacabka ku dhibaataysan galbeedka gobolka city ee qaarkood laga soo bixiyey magaalooyinkii ay ku noolaayeen islamarkaana haatan ku sugan dhul ban aha oo ay u baahan yihiin biyo iyo baadba tan iyo kulan dambe daawadayaal waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo rabadlan mubaarak